keenay dhaawacyo qarax dad tiro dhan 8 bukaan ayaa nool keenay laba kamida ayagu way dhinsanayeen markii imaanayeen marka la keenaba yaani nafku ma jirin wa ehelada dad dibaato ay ka soo gaartay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho kuwaasi oo buux dhaafiyay isbitaalada qaraxani oo ahaa mid aad u xoogan ayaa waxa uu ka dhacay maqaaxi ku taala xaafada Cali Geedi degmada Kaaran ee gobolka Banaadir xilliga qaraxu uu ka dhacay maqaaxida ayaa la sheegay in ay ahayd mid saxmad ah oo dad badan oo isugu jira askar iyo shacab ay ku sugnayeen tirada dhimashada ayaa la tilmaamayaa in ay ku dhawdahay 10 ruux halka dhaawacuna uu intaas ka yareen sida ay sheegayaan dadka deegaanka ilaa 8 qof oo qaba dhaawac kala duwan ayaa la gaarsiiyay isbitaalka Kalkaal 4 darjiino ee magaalada Muqdisho dhaawac kale ayaa yana la gaarsiiyay isbitaal kale oo ku yaala caasimadda qof kamid ah ayaa isbitaalka ku geeriyooday halka 2 ruux iyaga oo mid ah la geeyay isbitaalka agaasimaha caafimaadka isbitaalka Kalkaal 4 darjiino ee Cabdul Qaliq Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyay dhaawacyada la soo gaarsiiyay isbitaalka maanta oo taariikhdu tahay 26ka Oktoobar 2024 waxaa nool keenay dhaawacyo qarax dad tiro dhan 8 bukaan ayaa nool keenay 8 bukaan laba kamida ayagu way dhinsanayeen markii imaanayeen marka la keenaba yacni nafku ma jirin intii kale ayaa maartahay labana dhaawacyadu waa fudlayeen isla markiiba maartahay markii loo adeegay guryahooda ayaa loo diray intii soo hartana waxaa loo qaaday OT-da ama saalada qalliinka waxaa ugu darnaayay 3 ayaa ugu darneed dhaawac oo madaxa iyo maartahay dhammaan jirka dhan maartahay firri iyo qarax uu aada u saameeyey mid asna markii saalada la saaray ayuu asna dhintay mid ayaa hadda ku jiro saalada intii kalena waa la seexiyey tirada buuda dhimashada oo isbitaalku ka warhayay imise gaartay 3 waayo marka dadka dhaawac u soo gaaray sidee isbitaalku la tacaalay dadku sida awalba noo degsaneyd waxaa waaya dadka dhaawacyada saanu kale qarxeyda ku yimaado waxaa loogu aaday dhammaan shaqaalaha isbitaalka oo dhan waxaa laga geliyaa heegan ayaa maartahay si wanaagsan ayaa loogu adeegaa wax lacaga iyo wax maartahay lama weydiiyo sidaas ayaa maartahay howsha loogu qabtaa wax lacagana lagama qaado dhaawacyadu waa noocyo badan yihiin qaar madaxa kasoo gaareen qaar feeraha qaar wadnaha xataa firir ka galay oo mid kamida kuwa dhintay lugaha kulli meel kastoo jir kamida qaar wax waa saameeyey marka bukaanada hadda ku jira isbitaalka imise gaaray hadda waxaa noo jiifo 3 jiifto iyo mid hadda saalada ku jiro oo qalliinaha Zakariya Ahmed Muuse TV ka shabeelle Muqdisho shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.